waxaan si gaar ah kan uga mahadcelinayaa sagalay gabadhii hoteelka qurux badan caawinno ina siisay ee ina ogolaatay ina xaflada ku qabanay idil cumar hoteelka magaciisa waa afgal aad iyo aad uga mahadcelinayaa walaashay sida qiimaha iyo qadarinta la inoo sii sagootisay waxaad hilmaanku ma jira xakaloon hilmaamay yuunis yare oo magaalada hargeysa daara ansuri decoration decoration ka number one walla yuuniskood ugu iman waxaan si gaara rabaa inaan uga codsadaa barartay heestii haddaan heestii dof habriirtay maxaa waxaan leeyaa caawa habriir heestii dareenkii ka hadlaysay bal yaqaan dareenadu way badan yihiin hala ballaadhin weliba labadiina heesooda dhoof gaba aad baan isugu dhayaayo ifraaxna hawadaabay igala socotay ifraaxay soo dhawow caawa inantaydaan habrarta u ahay ee walaashay dhashay waxaan doonayaa in heesta dareenkeeda bedelaysa aan u qaado adiguna kulamaantood adiguna aad la leedahay maya waan kula jiraa aniga laftarkala dhoofisenti kala maqanba ilaahay susoo nabadcelyo aamiin aamiin ilaahay ha isku kaa soo ururiyo heesta ereyadeeda waxaa iska lahaa sadiiq birmad laxanku waxa weeyaan cabdifataax mukhtaar misgu axmeduul ibraahim furanle codkanaada isku laba rogaya wayna kaa hadaba
Dagso o usono ko, dagso o usono ko, dagso o.